taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xarka ka jaray dugsiga takhasuusaadka maamulka lacagta iyo saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Oduwaa Yuusuf Raage oo xarig jiray xaruntan ayaa ugu horreyntii salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb ka ah xarig jarka xaruntan takhasuusaadka maamulka lacagta iyo saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. munaasabad kooban oo ay soo qaban qaabiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Oduwaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Tahliil Biici iyo saraakiisha hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay halkaasi. Dugsigan ayaa noqon doono meel lagu tababaro saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada xoogga ee loo xilsaaray arrimaha ciidamada xoogga dalka sida saadka maamulka lacagaha ciidamada iyo takhasuusaadka kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay hirgelinta dugsi lagu diyaariyo habraacyada ciidamada xoogga dalka iyo arrimaha kale ee ciidamada, iyadoona wax badan uu ku soo kordhin doono kor u qaadista xirfadda iyo aqoonta ciidamada oo meesha ka baxaya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Zakariya Cusmaan Cabdizaki, Soomaali Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.